حيصدى مامل قبلات الصوماليات ايه كوفر قلبيت يسودو كاله دولة دا دحال الصومالية ايه مركلة عركة قلي اوحو جيستي كدب مركي ايش بدلين موقفية مركي هوراي كالة تاقنايا لبدا دينا ورحو قنا ايه شيق ايه وضطشي هجامي عبد عسيس ووضي مالمهان حجد كوبات انو كردقاي انو قام ياشكال اي مادان مركو هرام قارد مقدوشي عاصمة دا صوماليا شركة مدوشانا كدب لغو اميو ميشا لغو قباد دونو ميو باقتين كقبا ان شركة هاد ديال لغو قبتا مقالد مقدوشو اساقال لغو مركاسي وحيا اللي كرو واسيدا اساقو امي سايه هاي هاد دبا سيدا موقنا يسا هاد ولي نتيجة لحالقالة او دبا اولا تاقيري كرو كما صوبحين قوان كي كساب سنة إن عبد عسيس لغو قانعيو إنو يمادة مقالدة مقدوشة عاصمة دا صوماليا هشيسنا لقلو مدحو إنها الصومالي دولادة دحا الصومالي قرده دو حالي هاي وحاي فهمتاي إن لفتا قران أوسا صوصعون وحين الدب أغو اللابطاي موقف كي ديو هوري إن قران كالديار ده لغا عليا حلدبانا إيا سياسين كسي جيدة بايدابو أرهن تاسو أموقاتا إناي أغا داري دحيصد labanka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ka soo jeeda koofur galbeed ayaa laga celiyay garoonka aadan cade ee magaalada Muqdisho kaasoo doonayay inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidamada tirsan kuwa nabad sugada iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa la soo wariyay inay ishoristaa ku sameeyeen safarka xildhibaanka waxana laga reebay diyaaradda uu ka raaci lahaa magaalada Muqdisho. Labankan ayaa arintan markaasi saameysay waxaan lagu magacaabaa xildhibaan ciirow aba maxamed sheekh abdullah ciirow golaha shacabka ayuu ka tirsan yahay sida la xaqiijiyay waxa laga baajiyay safarkii uu ku tagi lahaa xarunta gobolka bay ee baydhabo ciirow ayaa si weyn u eedeeyay hoggaanka nabad sugida Soomaaliya jooga garoonka aadan cade isagoo oo ku tilmaamay inay ka dabeeyeen in laga hor istaago inuu raaco diyaarad u socota magaalada baydhabo hore sidaan oo kale waxa iyadana lagu diiday أبل لقد تيد الديارات إن الرعد حلبان سرده محمد عبد الله إنك الصومال مكذب لا أقولاضي إن التكتم قالضا بيدبو كافر قلبت صومالية أو سوين لوج سود ويا مركي أي كدك تجران كشات جدود إيه مقالضا بيدبو الرمهن وحي لحريران هي صدق أرد حيس كافر قلبت إيه فيلا صومالية الله بقرحه والله وجره وان وان صعطي إيه شيء سل جوضي إن النتيجة دلان حدنا حد وح موقنية إن ميشي هورا لغو عليا حيصد مجرى واحد لو كصو بحي ننك الدولادة دحا الصماليا إيا كوفر قلبيت أو كو آدن صفر كحلبان عيرو إلا باتشي حيصد كدح علوصان لبدا دينا وحا أي تيمد كدي مركي لفتا قران أو كوهر يمد قرشاها في الصماليا كو آدن الرنت إيتوبيا أو الدولادة أي ربطو إن أي قبية هامبا كباحدو دالكا مركاس إيتوبيانكا لغونا بدلو عيدا مكاله أو مساري sida hadda muuqanaysa xisadu wajiga kala ayay yeelatay waxana soo ragala in Cabdi Axiis oo ka hadla arintan soo saara mowqif ku aadan xildhibaankan laga celiyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lama oga xisadan meesha ay ku biyaashaba doonto iyo xaalku meesha markaasi ku dhamaadoon wixii ku soo kordhaysa waan idii soo gudbi doonaa Mareykanka wuxuu gudka qashinka ugu daray warqada uu u dhiibay وسيرك الرماه الدبادة دالك إتوبيا كوة جهان إن عيدانك إتوبيان كي جوغة صوماليا أدمس وأدمس أي كسي جيران سينة جوغان صومالي إتوبيان كو ولوحي ناوليان إن قرمدة مدوبي هي مدوغة أفريكا يكو قانعيان إن صوماليا اللي أقوليسيو عيدانك إتوبيان كو إني جوغان صوماليا سي أغو سيمدة هادان أدمس سراحان أغو قدبيان إتوبي بلسار انتاسو حديدن دولادة دحال صوماليا ما داما ودن كان لجوغيو siyaasada lagu shaqeynayo ay leedahay dawladda Soomaaliya cid joogaysay cid bixisana go'aankeeda oo laga sugayo hoggaanka dalkeen Itoobiya wali kama qoosan rafashadeeda iyo galaangalkeeda diblomaasiyadda dibadda taasoo ku saabsan in warqada uu la wareegayo tayay ninka lagu magacaabo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya arinta lama filaanka ayaa sii ahayd in Mareykanku ay godka qashinka ku daray warqadaas abi ninkan ka socda ayaa qaaday talaabo ku aadan dacwadeeda ku aadan in ciidamada ay sii joogan gudaha Soomaaliya tayay oo wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay markaas
كاليها حقيها الرماه الدبدة أفريقيا وقابل سن وسرد الرماه الدبدة مرايكنكا أيا الشيغي إلا بها هي إن لغفر صدو بحيطان كأدمس أي قيب كتهاي عيدة مدودة أو هاتن كهول قلية قولادة باي بكول إيا قرب وسيرك الرماه الدبدة أبي أيا سوتشي دي إن مركاسي لغفر صدو كهر إنت أن لقو آمن بحيطة عيدة مدى أدمس أو كصعد دور دل أو أفريكان كواس oo shan iyo toban sano ka badan jooga Soomaaliya wuxuu hoos ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada isagoo xusay in door ay ka qaateen wuxuuna bixiyay kulankan ee uu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa xusay inay isla garteen in la sii wado kulamada balse Mareykanka uu rajo xumo ka muujiyay ciidamada Itoobiya in lagu kalsoonaa kala joogitaankooda Soomaaliya labada dhinac waxay xaqiijiyeen inay arintaasii tahay mid la sii wado wada hadalada laakiin ma dhicin is afgarad rasmi hadalkan wuxuu ku soo adayaa iyadoo la filayo in dhamaadka sanadkan ciidamada ADMIS ay isaga baxaan guud ahaan dalka waxana dawladda Soomaaliya ay qorsheysay howlgal kale oo bedelaya kaas oo ka yimid aba ka mid noqonaya ciidamo cusub oo Masar ay ku biirinayso markii ugu horeysay ADMIS Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa haatan ka dhaxeeya xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee abi uu damaaciyay inuu heshiis la galo Somaliland taasi ayaa ka dhigan mid dawladda Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay guud ahaanba lama oga arintan meeshii ku biyo shaba doonto iyo talaabooyinkan abi uu qaadayo meeshii ku dhamaad doonaan waxa samuuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale fariimaan laga fiirsan oo xafiiska abi ka soo baxaya boosaasa ayaan eegayna madaxweynaha Puntland ma waxa uu isku diyaarinaya duulaanka reer Bari iyo reer Diyaano boosaasa ma uu barakicin kale ka samay raba dani ma duulaan qaawan ayuu qaadaya waa su'aalaha la isweydiinay hanjabaadda madaxweynaha Puntland marka la qiimeeyo waxa muuqanaya markii uu helay hubkii ka yimid Itoobiya ciidankiina durbadiiba lagu qalabeeyay inuu ku amray ciidanku inay u jihaystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo xarunta ciidanka BSF ay ku leeyihiin halkaas taasoo ka dhigan in dani wali uu ku taagan yahay laba dowlad inaysan ka jiri karin gobolka Bari ee Puntland hoggaamiye Saciid Cabdullaahi dani oo tala markaasi maalintii talaadada booqasho ku sameeyay xarunta ciidamada daraawiishta Puntland ee 2004 waxa uu sheegay in ay markaasi qaadayaan dagaal cusub kaasoo ku sheegay kooxo kala duwan in lagu qaadi doono sida kooxaha argagixisada kooxo kala uusan xusin cid ay yihiin balse loo fasiray inay yihiin ciidanka BSF ee Puntland wax ka difaacay Saciid Daniyo qodobad ka jeediyo aba u jeediyo cutubyo ka tirsan kuwa maamul goboleedkaas ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay bilaabayaan guluf ka dhanaal shaba iyo daacishta uu ku sugan dhulka buuraha gobolada Sanaag iyo Bari ee maamulkaas uu ka arimay madaxweynaha dana ayaa faray ciidamada uu la kulmay inay isku diyaariyaan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobolada uu xusay Saciid dana ayaa wacad ku maray in halka ay ku dhumaalaysanayaan kooxahan ay uga daba tagi doonaan isla markaana ka saari doonaan ma jiro dhulkeenna meel cid aan Puntland ahayn xukunto marka laga reebo dhowr nin oo sida daanyeerada qara markaasi qarar saaran kuwaasina waxaan uga daba tagaya booraha ciidamada Puntland ayuu ku yiri markaasi qodobad Saciidani ayaa marar badan dhulka booraleyda maamulkaasi kula dagaalamay kooxaha argagixisada inkastoo wali ay ku sugan yihiin dhulka hawdka dagaalka tooska ah marka laga soo tago waxaa barbar socday howlgallo qaar oo markaasi ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn kuwaas oo lagu soo qabtay shabakado isku xiran oo ugu dambeyn qaarkoodna la dilay qaarkoodna wali xabsiga ay ku jiraan marka dhinaca kale laga fiiriyo qodobada Saciid Cabdullaahi dani